مدحوينا سومالي لان موسى بيح عبدي ايا كهد لي دور شوين كي نغو سوا جهان اي غلايا شوكيلة دي ديغان كا مدحوينه هو حاو بلشد وغو باقي ان اي دورتان داد حل كس اه وحانو يري وحاسوس عد دور شدي بار رمان كا يتي دور اخوس هرت هده نسوى فهمنا كلمة دور شو اي لغا اف سوماليا اولو اي لغا سوية هاي وغو نقامو وحوين الاحمر مايا وحانو يري waa doorasho taadii la dooranayo waxa iska rabi yalla ka u wanaagsan ma qaadansa in doorasho la yiri bal kalmadda ay kalmadda qulaa ku filan magacaasaana u filan in ku dhaqano waa doorasho war halka shanta shee yalla ka u wanaagsan baad la boodsada doorashada ila ka xulina qaadan maayo marka hadii la wadi xafiiska cid ugu wanaagsan ayaa la dooranaya oo shacabkii loo dhiibay oo dadkii ay qarayay dastuurku wuxuu yiri dadka codkooda ayaa dalka xukuma iyaga ara awood marka shicib ku yalaayay dooro xafiiska kugu wanaagsan talaba isqaban maaya in doorashada awood dadka cadka soo lagu lagaa dooro in aad laabirad ka baaxay kutu ashaay dhaanti talaba si isma qabta marka qof wal oo muwaadin waxa leh war waxa wanaagsan dooro ku halkay ka soo baraabaysa waxaa la xisbeeyay wax soo saaray dadka wanaagsan xisbeeyay waxa shicibka xukuma codda buu ku joogaa waxaana la raaca dadku halka u bato marka gudoomiyaha xisbigu ma marorsan kara talada ee wuxuu u dhiibayaa hadba deegaanka wax laga soo dooranayo marka afka doonta caalamka u bixi ama deegaanka korintiisa sidee ama reer dheh ama koox dheh bal magaca doonta u bixi waxa weeye inta meesha weeye deganay qofkii dowladda hoose ee maamuli lahaa iyo kii dowladda dhexe ee matari lahaa inuu iska dhex doorto ta marka maanta waxa weeye qofkii wax dooro oo lagaama isku birsaa ala casho oo tala ku yaraa dhaamay kuwa hore waxay qabteenna way qabteen qof walow xafiis qabtaana dhaliil waa leeyahay na walamana uu dadaalay ina waxa gadhaanish weyn toban sanaad ag way wada shaqeeyeen meel kasta joogaan nin kastoo xil loo saaray meel loo doortay uu dadaalay taagiisa ninkii dhaliilayo maanta joogtaa ku wanaagsan soo dooro laakiin bartaa waa calaacal gudoomiyaha xisbilaha calaanan dowladda goorahoo calaanan agaaba lagu dhiibay shayga u wanaagsan qofka u wanaagsan xafiisku qabanaya keen doorashadu hawl loo weylaada waxtarra weylaada hawl weylaada hawo inaguma fahamsanayne waynu isku haaraanaa waynu ku kala fogaanaa colaad baanu qaadanaa tartanka tartanka iyo colaaduna waa kala jaad bal amuurta ilaahay beriga hore aynaanta caynta badan aan ilbixin dadku way kaftami jireen oo way doodi jireen oo way isu gebi jireen oo baanisaha iyo dooda geedka way isku gubi jireen haddana iyagoo saaxiibo maysu haraaci jiray doorashada waa la doodi kanaa fiican kanaa fiican xisbi qof waa lagu doodi marka dambe waxaa soo baxa lagu batun baana wadana de naga daayeen wax soo raacee inagoo saaxiib inaan ka wada duulinaa waadsa tu kale leedahay mujtamaceenu waa qaybisay waxay u qaybisay si qaldan doorashada ilaahay dadkan wuxuu ku abuuray lab iyo dhidig ragga dumar baynuna habluu dhammaanna markaynu haddana waxa aha ilaah inaga waxtar badan dhammaanna waxaynu qarnaa hawshay qaban karaa inaan qaban karin dhammaanta waxaynu bogadanaa heystay asraayay hooyo la-aanta haddana mar kale hada hawshaa la qabto dalka inay ka shaqeeyaan oo shaqo loo dhiibo waynu diidanahay murankama joogo maa doorashada uun wax kastoo shaqo oo dadka dhexaysa had inaa gabadha la geeyo waa la garbinaya waa maskax qaldan maaha in diintu si qalada loo tarjumo wixii ay diintu ka reebtay iyana waa ogolyihiin inoo ogola murankama joogo shareecada labayaa la isku qalda dadka marka xaqooda la dafiraayo ayaa meel micno qalada la geynin habluu guryaha joogeen diintu ma ogola diintu waxa ay ka reebtay ha ka reebanaad laakiin wixii kale diintu ogolaatay xaqa inagaa u baahan in hawsheen la galaa marka haddii doorashooyinkii iminka ay socdaan oo meel qura gabadhi laga soo sharixi kari waayey oo aanay suurtagal ahayn waayo marka hore sykoloji waa shicib ku ogoleen dee haddii halkii laga talinayay masalan golahan oo kale oo baarlamaankii ama dowladii hoosaa oo laga talinayo horta dadka bulshada yaa u xoogagaalsan ragga mise dumarka murankama joogo waan ogolahay haddana halkii talada lagu goynayay
هذا رأي على إيمانه تاني حاله قال مو ذنين مركز سين ترد إنه غبا حساب أي نسوي دينه هذا اللي راجع ولا إيش أنا نكسر فين الدمارك تاني واحد ترد إنه واحد بخر بعيا قبة يقعد ما هو ضنين هو لكن ده واحد هناك وحبي من أحبه وين هذا رجعنا ماشي بقوله كنت ورا ما هنا يقعد نوقف يقعد نوقف فر النور فالأخرين تعالوا شعبنا كل هذا زاد بهلا فكر إما خدورشة سعته حزبي برلمان كيان وكن يتشبه وهي مسوي قبل كلام وهي واحد هو بعدين عد عدتو سنين نقال على قولي ما هو قرار اسمه عد كستو ديان كستو شنو يقوله ما قبل نقد داعي ورتحق قال كست حالة دورشة كسافسر وحول دورشة كوي هول بدي وقتنا وين قالوا مياه نقاله إن آد يا آد يا آد بوحيه وحيره إن قوم تبر هاي نقول نقاله بير هاي سن نقالها ببل جينا قد حياة يقرب كل هنا ويكون بدين ويكون عيس بدين نقالها جار نور هنا هم صدى الله استعماله يا خسارة خد عمام رئيس وحرم علينا يا حل ما عندك دولة هاي سؤال على حصلك دورنا يا إنه سؤال جورك قارسي كنيويورك لك دورنا يا كشبانك دورنا يا ويا وحنا سويني بروش العقد لعقتها كوب حدا ورشادنا وح كوب حدا بقول كي بس سجاشة وحن سمع له توصل رافع كو وقات عقتها 50% كم يكون حدا وقات طلب هذا وشلا صعد أنلم بيندين وكان بين بالإريا والله تصدح وايد ورفض هينه بولا لصود أبوه يوم ماتيريال مادي ذكي مادة marka waxa tarsa campaignka inta inaga macaashaan qoloyinka raga soo ibsana qalabka daabacaada iyo shidaalka iyo qaadku warshadaha noo dhisay ee barasho bixiya te marka dhubtkaasta ay nagu haatee hadhow tagu wadamaan waxa sharayne te yero bareerinaa wax naga goon oo in dhaqaale la yareeyo loo baahay oo qofka oo ka shaqeynaya doorashada uu ogaadeen taa hawl qarare aru macaashka deen marka waxa soo lacag baxayara qaranku bay ka goaysaa إن كان بيننا هوس رودي جاورنا كسر. دورشة ما كاسين وبشوكتا أولينا وعقول سما لا توجت إن إيو معمولاتي ديوانين تيدي نبات كده ما يستي. إن شاء الله دورشة ده الساعة إنه قدر ما عنده أتو. دقارة إنه كم معمولات دورشة يمكن نقدر كنا وانا هاي سنة. حد كذلك إيه كدود واسكمد وهاو قرن مكنا يا واسع العقد هذا تجربه وتشوف لا ضاي وتدود هاي سو وأدون قرن دمانته دعك تاسو حيا ذيك سائل تدونه. يا دلك هلا غمريو